بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتو عندا وضيال كسو دوادا وراركي وقدم بيئة سوماليا او هذا يوكلات كدا وطان غرا تيفي قوضو بدا وراركي نان نكوهي نانا وحاكمي دا دال عربيد اللوغادين وكدم بيو دلالك كدا عمقالة دا مقدشو الدبا محيطة دانه وكلي هي دلالك دادك مقدشو حقو كساب سان اياد وراركي نكولاسو عندون تان إذن كبنتو لانو إساقا بحايد ديغان كتو خرق هاد دابو محايد تاهي سببتو فافاهي نو أيانو نكاقهينا مدحوين اقاس واحو كاهل ليحي سادة صول إياد دقالو كردان هال شباب إياد داعش أو بنتو لان أي كوهو لان تاهي حوغو إيو فافاهي نكو سابسان أيانو إدين سو قد بندونا غار كاميدا أمرو أو سو ساري قدومي يري سو أو فشلمي محا كاميدا أمرو دا سي ياسر لو آنين أياني فشلمان حوغو كو سابسان أياد وراركينا كلا سو عندون تان ururka ONLF oo warcad ka soo saaray go'aanka Abi Ahmed ee qoondada shidaalka warmurtiyeed iyo xogo ku saabsan ayaa wararkeena kula socon doontaan Jubaland waxay baaritaan ku bilaawday askar Kenyaan ah oo la sheegay inay kufsi ka geysteen gobolka Gedo faahfaahino ayaa la socon doontaan iyo wararkii ugu dambeeyay ee dalal ka dhacay magaalada Muqdisho qodobadaas iyo qodobo kale ayaa la socon doontaan ay u diyaar garooba daawashada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee Gara TV wa hagaag daawadayaal hadii aanu ku bilaawno qodobka ugu horeeya ee wararkeena dal arbeed ayaa la ogaaday inuu ku lug leeyahay dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyadoo la sheegay in dana kala duwan uu dilalkaasi ka leeyahay dilalka qorsheysan ee mar waliba ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan ka dambeyn oo kaliya Al-Shabaab balse jiraan dalal shisheeye oo ku lug leh afiin ku xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macallin ayaa qoraal xasaasi ah oo soo dhigay Twitter-ka shaaca uga qaaday in Imaaraadka Carabtu ay yihiin gacan ku dhigleyaasha dilalka qorsheysan ka fuliya magaalada Muqdisho oo boqolaal Soomaaliye lagu dilay bilihii dhawaa Imaaraadka Carabtu waxay taageeri jireen oo ilaa hadda ay taageeraan kooxaha Al-Ittihaad iyo Al-Shabaab haddana waa dilayaasha Muqdisho ayuu yiri Faarax Macallin waa markii ugu horeysay ee mas'uul sare uu shaaca ka qaado in qaar ka mid ah dalalka shisheeye ay ku lug leeyihiin dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho inkastoo aan loogeyn danta Imaaraadku ay ka leeyihiin dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho si kastaba qaar ka mid ah dadka Muqdisho lagu dilay ayaa ahaa dad maqaam sare lahaa inkastoo aysan qaarkood ka tirsanayn dawladda Soomaali badan ayaa rumaysan in dil kasta oo ka dhaca Muqdisho aysan kaliya Al-Shabaab ka dambeyn isla markaana dilalka ka dhaca magaalada qaarkood ay ku lug leeyihiin arimo qabiil, ganacsi iyo dad dana kale oo aan loogeyn ay ka dhaxeeyaan isla wararkii magaalada Muqdisho ayaan daawadayaal saaxiibeyal ku guda jirnaaye waxaa faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan dil ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa in Muqdisho gaar ahaan waqooyiga Muqdisho lagu dilay nin oday ah oo caan ka ahaa waqooyiga magaalada Muqdisho sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaray degmada Yaqshiid gaar ahaan xaafada Fagax ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaas kooxo hubaysan ay ku dileen nin oday ah sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka kooxo hubaysan ayaa ninkaasi odayga ah ku dilay agagaarka hotel Lafuin ragii dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday waxaana ilaa hadda aan loogeyn sababta ay u beegsadeen ninkaasi odayga ah ciidamada amniga dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baaritaan la xiriiray sida uu dilka u dhacay iyo sidii looga tabtagi lahaa ragii dilka geystay waxa ay ka sameeyeen xafada ka tirsan degmada Yaqshiid inkastoo ay laayminka aan la sheegin cid loo soo qabtay waxa la sheegay in ninka dilka loo geystay oday ahaa isagoo goob lagu shaaxa fadhiyo halkaas ay kooxahaasi hubaysan ku bartilmaameedsadeen waxana deetana la sheegay in halka ay isaga baxsadeen iyadoo aanay jirin cid ka tabtagtay dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa sii kordhay bilihii ugu dambeeyay waxana saddexdii maalin ee ugu dambeeyay magaalada Muqdisho lagu dilay dad ku dhow ilaa 7 ruux dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa loo aanayaa inay ka dambeeyaan Al-Shabaab inkastoo dadka qaar ay xaqiijiyeen in ay ku lug leeyihiin arimo kale oo markaasii dilalkaasi sababay inay soo kordhaan maalmihii ugu dambeeyay waa hagaag daawadayaal wali waxa daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya markana dhanka iyo Puntland ciidamada Puntland ayaa waxa lagu soo waramayaa inay isaga baxeen gabi ahaanba deegaanka Tukarak halka oo ay dagaalo kula galeen ciidanka Soomaaliland warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhaqangelinta dhexdhexaadintii laga dhixwaday Puntland iyo Soomaaliland kadib markii dhawaan ay garoway hargeysa tageen xubno ka socday Igad iyo Ansom iyadoo qoraal ka soo baxay oo nuxurkiisu ahaa in deegaanka Tukarak ee dagaalku ka dhacay ay noqoto meel ka caakan ciidanka labada dhinac
Soomaaliland waxay ogolaatay inay dib ugu noqoto halkii ay joogeen ka hor 8 Janaayo 2018 laakiin Puntland oo joogtay 8 Janaayo tu karra heshiisku ma dhigayo inay dib uga noqon karaan halkaasii waxaana la doonayaa in tu karra ay noqoto meel gacan ciidamada ama buffer zone qodobadii beesha caalamku ay ku dhidhixadisay labada maamul ee Puntland iyo Soomaaliland ayaa qayb ka mid ah dhinaca Puntland laga furiyay ila xogaal ah oo jiida labada dhinac markaas xogaa ka haya ayaa waxa ay xaqiijiyeen in hubkii cusla Puntland ay dib ugu soo celisay magaalada Garoowe iyadoo todobaadka soo socda arimaha ugu muhiimsan labada dhinac ay fulin doonaan qodobada ugu horeeya ee la fulin doono ayaa ah in maleeshiyaadka labada maamul markaasi laga kala raro oo mid waliba qiyaastii 10 ilaa 15 km goobaha ay hadda kala joogaan laga qaado si qodobada kale ee loo fuliyo arimahan ayaa waxa iska kaashanaya dawladda federaalka ah ee Soomaaliya igad qaramada midoobay iyo sidoo kale dawladda Ingiriiska oo ballan qaaday inay bixin doonto adeega qarashaadka lagu fulinayo heshiiska labada dhinac hadii ay ogolaadaan maamulka Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyay cadaadis lagu saarayay inuu wax talaabo ah qaadin iyadoo Cabdulli Gaas arintaas ku guuleystay ayna yaraatay abaabulkii hadalladii kululaa ee Puntland hawada ay marin jirtay ciidamada tira badan ayaa dib ugu soo noqday goobii hore loo geeyay iyadoo ay dib ugu noqdeen magaalooyinkii ay ka yimaadeen magaalada Garoowena waxaa aad looga dareemayaa ciidankan oo goobaha lagu qeylo dhoban isla Puntland madaxweyne Gaas ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan gobolka Sool iyo dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish oo Puntland ay ku hoolan tahay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdulli Maxamed Cali Gaas oo xalay ka qayb galay munaasabada sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland ayaa ka hadlay xiisada gala dhaxaysa Soomaaliland iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo Daacish madaxweyne Gaas ayaa sheegay in dib siyaasadeysan lagu soo duulay dadka ku nool deegaanada gobolka Sool isla markaana Puntland aysan aqbalaynin naf iyo maal la ay u horeeyso waxana uu sidoo kale ka tacsiyay dadkii ku dhintay qarax ka dhacay buu hoole sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay dagaalka Puntland ay kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish oo mararka qaar weerar ka fuliya deegaanada Puntland waxana uu sheegay in dhibaatooyinkii ka dhacay Muqdisho buu hoole iyo galkacyo ay mas'uul ka yihiin isagoo oo si hadlaya ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin fikir dhab ah oo lagu mideysan yahay in lagu la dagaalamo Al-Shabaab iyo Daacish waxana uu ku baaqay in la qabto shir caalami ah oo ku saabsan sidii looga hortagi lahaa Al-Shabaab iyo Daacish waa hagaag daawadayaal uli waxa daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo idin ka geemanaya Garaad TV markana qaar ka mid ah qodobadii iyo amarka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadirahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yariiso ayaa la sheegaya inay guul dareysteen duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariiso ayaa bishii la soo dhaafay waxa uu soo saaray amar ku saabsan in ganacsatada degan dhulka jirdiimooyinka ee gobolka Banaadir inay uga guuraan muddo 3 cisha ah waqtiga Yariiso uu qabsaday ee amarkaasi uu ku dhaqan galay ayaa ku akeed xalay saqdi dhexe iyadoo maanta wixii ka dambeeya isha lagu hayo waxa ka dhaqan gali doona amarkaasi uu li aan dhaqan gelin gudoomiye Yariiso ayaa markii uu amarkaasi soo saaray maalmo kadib u baxay safar dhanka dibadda isagoo bisha July galay dhowr safar oo damaashaad iyo shaqo isugu jiray kadib markii uu ka qayb galay shirki Brussels kadibna u tagay Sweden iyo London halkaas oo waqtiga kala duwan oo dalxiis uu ku soo qaatay su'aasha waxay tahay goormee ayuu dhaqan galayaa amarka duqa Muqdisho ee ah in ganacsatada 3 cisho ay gudahood uga guuraan dhulka jirdiimooyinka gobolka Banaadir si dib loogu soo celiyo gacanta dawladda hoose xilligii gudoomiyihiisu uu qabanayay shirka jaraa'id ee amarkan uu soo saarayay waxa uu ku sheegay cidii ka soo horjeesatay amarkan inuu talaabo sharciga waafaqsan ka qaadayo inta badan waxaa dhaqan gelin amarrada ka soo baxa madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si aan ka fiirsi lahayn loogu degdego kadibna laga aamuso marka arimaha ay guul dareystaan ama meel xasaasi ay gaaraan gudoomiyihiisu ayaa horay u burburiyay dhulkii la oran jiray Piazza Libero oo barxadda ceelgaabta ku yaalay sidoo kale waxa uu ku burburiyay halkaasii dhulkii ay lahaayeen ciyaarihanada jeenyo ee ku yaalay degmada Yaqshiid balse waxa la eegayaa amarka dhulka jirdiimooyinka iyo waxa ka dhaqan gala waxaa sidoo kale guul dareystay amarkii gudoomiyihiisu ee ahaa in magaalada Muqdisho gudaheeda aan lagu arki karin ama laga saaro xoolaha gaar ahaan lo'da wali wararkani ayaa daawanaysan daawadayaal saaxiibyaal markana ururka ONLF ayaa warcad ka soo saaray go'aankii Abiy Ahmed ee uu kaga hadlay qoondada shidaalka gaar ahaan Soomaalida inta ay ku leeyihiin sida aan wararkeena ku soo sheegnay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arinta qoondada dadka ee deegaanada Soomaalida ay ka helayaan shidaalka laga soo saaro deegaanadaasi
دكتور أبي أو ضد بدن كل هل يقبل كمينيسوتا أي دلك مريكان كأي شيء إن سومالي ذا يهري دونا نقول ضد إسلامر كان إنسان كل عدونين مال الله أبي أحمد وحو شيء إن دتك كنول ديجان ذا سومالي ذا إن كب بدن شن قوبود لجه لي شدال وحنا ويري أرنت ماشة تاجن معها إن أن كفر إنه أنا جو شدال بان لي هاي أنا جو بوم بان لي هاي أنا جو بيا بان لي هاي مهمة دو حوي سدي قيرات كاسي مال سوقين الهين وعن وجو ضف أيد سن الهين sharci waxa jira federaalka ah oo dhigaya in shidaal hadii uu ka soo baxo dalka ama xitaa qeyraad kale in deegaanka uu leeyahay 40% federaalku wuxuu leeyahay 60% midda federaalku laftida ayaan wax ku leenahay abi waxa uu kaga tagay jawaab hadalheen iyo xasaasiyad badan dhalisay oo uu kaga bixiyay qoondada shidaalka laga helay dhulka Soomaalida Ethiopia oo uu sheegay in 50% ay ku yelanayaan afayeenka ururkaasi cadaani hoheermoogi oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in wali ay ku jiraan gumeys isla markaana aan la qaadan karin in Soomaalida lagu maamulo hantidooda waxa uu afayeenku sheegay in khaladaad dhanka dastuuriga ah Ethiopia uu ka jiro kuwa u baahan in dib loo saxo si loo helo qoondo wanaagsan oo ay yeelan doonaan Soomaalida maadaama uu jiro sharci awood qaybsi oo qudhiisa aan si xaqiiq ah loogu shaqeyn waxa uu afayeenku sheegay inaanu jirin cid ku heshiisay inay dal qura la noqdaan Ethiopia waxaana uu meesha ka saaray in loo dhamaa heshiiska ay Soomaalidu kula midowday Ethiopia waxa uu sheegay inay aad uga soo horjeedaan hadalkii ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ee qoondada Soomaalida waxaana uu cadeeyay inaanu jirin sharci lagu soo saaray shidaalka afayeenka ururkaasi cadaani hirmoogi waxa uu sheegay in shidaalkii wixii hanti ah ee laga soo saaro dhulka Soomaalida 100% ay tahay mid ay leeyihiin Soomaalida in aanu la qaybsan karin sidoo kale waxa uu afayeenku sheegay in aanu qaybsi u iman karo marka ay wada hadal lagu xaliyo tabashooyinka Soomaalida oo ay matalayso ONLF inta ka horreysana aysan aqbali doonin hadalka soo yeeray Abiy Ahmed hadalka Abiy Ahmed ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa ku soo beegmaya iyadoo ururka ONLF sanadkii 2007 ay weerar u geysteen shaqaale Shiineysa oo shidaal ka baariyay dhulka Soomaalida Ethiopia wali dawadayaal saaxiibyaal waxa la socotaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo idin kaga imaanaya Garaad TV qaybii dhaxayaanu bartanka kaga jirna markana Jubaland dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxa ay baaritaano ku bilowday ciidamada Kenyaana oo la sheegay inay kufsi ka geysteen gobolka Gedo xilli ciidamada Kenya lagu eedeeyay inay kufsi ka geysteen deegaanka ka tirsan gobolka Gedo ayaa markii ugu horeysay waxa ka hadlay maamulka Jubaland maamulka Jubaland ayaa sheegay in kufsiga lagu eedeeyay ciidamada Kenya ay baarayaan iyagoo kaashanaya dowlada Kenya maamulka ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan dowlada Kenya ay arrimahan kala hadleen laguna ballamay in si wada jir ah loo baaro wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa shacabka Jubaland ugu baaqay in istajiyaan oo ay ka warsugaan baaritaanka ay sameynayaan Cabdi Xuseen Maxamed ayaa sheegay in deegaanka hoostaga magaalada Balad Xaawo ay kufsi ka geysteen ciidamada Kenya sidoo kale ay burburiyeen xarumo ganacsi ciidamada Kenya ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa lagu eedeeyaa inay dhibaatooyin u geystaan shacabka ku nool intaanu ka bixin wararka la xiriira Kenya dhalinyaro Kenyaan ah ayaa la sheegay inay ku biireen ururka Al-Shabaab sida uu xaqiijiyay afayeenka ciidamada difaaca dalka Kenya xubna ka tirsan dhalinyarada Kenya ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ku biiray Al-Shabaab maalmihii la soo dhaafay falkan ayaa ka dhacay deegaanada hoos yimaada magaalada Mandera sida uu sheegay afayeenka ciidamada Kenya waxa uu sheegay in koox dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka deegaanka ku yaala xadka Soomaalida iyo Kenya ay Shabaab ku biireen waxa uu tilmaamay in ciidamada Kenya ay xoojin doonaan howlgalada ka dhanka Al-Shabaab maadaama Al-Shabaab ay doonayaan inay shaqaaleysiiyaan dhalinyarada Kenya ku nool afayeenku waxa uu sheegay in talaabadan ay dhib badan ku abuurtay isla markaana ay sameyn doonaan qorshayaal Shabaab looga badbaadayo ama looga badbaadinayo dhalinyarada laamaha amaanka ee dalka Kenya ayaa dhalinyarada Kenyaanka ah ee ka midka Al-Shabaab u balanqaaday inaan la dhibaateyn doonin haddii ay ka soo baxaan Al-Shabaab xilli ay tilmaameen in dhalinyaro Kenyaan ah oo badan ay ka mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab waa hagaag daawadayaal saaxiibyaal markana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyrana waxa uu garow ka sheegay hadal u laabqaboojiyay shacabka iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ka qayb galay munaasabadda xuska 20 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska Puntland oo lagu qabtay magaalada Garoow ayaa shacabkii madaxda Puntland ku amaanay dowlad jaceel midnimo horumar dhaqaale ilbaxnimo ereptirka burcad badeed iyo la dagaalanka Daacish iyo Shabaab aniga ku hadlaya magaca madaxweynaha magaciiga magaca xukuumadda dhamaan magaca dawladda federaalka iyo magaca umada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa halkan fadhiya
waxaan idin leeyahay hambalyo 20 sano guuridii ka soo wareegtay aasaaska Puntland ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Khayre waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku xigeenka oo halkan lagu soo bandhigay shaqada ay qabteen ayuu sii raaciyay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in Puntland uu ku arkay hay'ad dawladeed oo dhismay 20 sano ee la soo dhaafay xasilooni amni iyo mid siyaasadeed iyo in madaxweyne walba oo loo doortay inuu hoggaamiyo Puntland uu xilkiisa ku dhameysanayo si nabad ah taas oo ay ka muuqato bisayl dowladnimo ay tahay Soomaalida inteeda kale inay ka barato Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qudbadiisa ku amaanay doorka odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin jiritaanka iyo horumarka Puntland waxaana uu kula dardaarmay in Soomaaliya inteeda kale ay baraan dhaqankaasi wanaagsan Ra'iisul wasaaraha Khayre ayaa adkeeyay inay muhiim tahay in loo istaago Soomaalinimada si loo helana ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadda minnimada dhismaha dawladda Soomaaliyeed oo xoog leh in dhalinyarada lagu jiheeyo wax soo saarka caruurta waxbarasho lagu dadaalo dhalinyarada loo diyaariyo hoggaamiyasha mustaqbalka iyo in la hormariyo caafimaadka dadka si wada lahaanshaha dalka loo xoojiyo Ra'iisul wasaaraha Khayre ayaa u ballan qaaday Puntland in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku garab taagan tahay dagaalka ay kula jirto kooxaha nabadiidka ah ee Daacish iyo Al-Shabaab si ammaanka iyo xasiloonida loo sii adkeeyo. Hoggaamiyaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa markii ugu horreysay ka hadlay carada ay dawladda Jabuuti ka qaatay hadal u dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ka jeediyay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Hoggaamiye Waare oo hadda ku sugan magaalada Baladweyn ayaa sheegay in dawladda Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed ay yihiin walaalo weligoodna ahaan doonaan. Waxa uu sheegay Waare in madaxweyne Farmaajo uu ku degdegay dalabka cunaqabateynta laga qaadayo dalka Eritrea, balse waxa uu sheegay in Soomaaliya ay xor u tahay inay xiriir la sameyso cidii ay doonto. Nuqul ka mid ah hadalka Waare ayaa ahaa: "Waxaan ognahay wixii aad noo gasheen, garabkiina ayaan nahay walaalaha reer Jabuuti, ilaa adduunyada laga duubo ayaan walaalo nahay oo aan daris nahay." Hoggaamiye Waare oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saameyn weyn ay ku yeelanayso tabashada ay qabto dawladda Jabuuti oo ciidamo fara badan ay ka joogaan deegaanada maamulkiisa iyagoo ka howlgala magaca AMISOM. Maxamed Cabdi Waare ayaa ku tilmaamay isbeddelka ka socda Geeska Afrika inuu yahay mid wanaagsan oo u baahan in loo xoojiyo laakiin mar waliba ay jiri karaan caqabado. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa ku yimid gaabis kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in cunaqabateynta hubka laha laga qaado dawladda Eritrea. Si kastaba ahaatee, dawladda Jabuuti ayaa aad uga carootay hadalkii madaxweyne Farmaajo ay uu qaramada midoobo ka uga codsaday in cunaqabateynta looga qaado dawladda Eritrea, iyadoo jawaab kulul ka bixisay hadalkaas. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa sii deysay Maxamed Faisal oo 20 sano xabsi ah ku xukunaa. Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa sii deysay nin hore loogu xukumay 20 sano xariga oo loo heesay dhoofinta foolka maroodiga. Xukunka Maxamed Faisal oo dhacay sanadkii 2016 ayaa la xiriiray dagaal ka dhana ugaarsiga sharci darrada ah iyo ganacsiga foolka maroodiga. Garsooraha maxkamad ku taala Mombasa ayaa sheegay in xukunka 20 sano ah ee lagu riday Maxamed Faisal uu ahaa mid aan dastuuriga waafaqsaneyn oo aan loo ahayn cadeymo rasmi ah. Waaxda duurjoogta u qaabilsan dawladda Kenya ayaa sheegtay inay u qaadan waayeen siideynta ayna ka qaadan doonaan racfaan. Sanadkii 2016 Maxamed Faisal ayaa horey loogu helay dambi ah haysashada foolka maroodiga oo gaaraya 300 oo xabo. Qolyaha arrimaha duurjoogta u dhaqdhaqaaqa ayaana xukunkaasi soo dhaweeyay. Gudaha daawadayaal saaxiibyaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Si aad u hesho warar kale oo Garaad TV idin kaga yimaada, xusuusnaa inaad subscribe dhahdo channelkan.